بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وحالي دا محمد دبت كذي كسو جيدة دقمة لقديرة اسمامل لقديرة قاس أحان سبين أول تاريخ دي دورت أنا ماش هاد همي سياسة دي قصو قلا إيكا بلاو طي سبين أول وكما قادر قروفا ماشان كوح برتاي قلاس ون إلا إيو قلاس إيد كبغي حد أنا ماش يدن بو همي سياسة دي قصو قلا بل محاكو قدلي همي سياسة دي إيو إناد أطرتن طو كرسي waxay ugu dhaliyay aniga nin dhalin baan yahay dhalintana waqti dheer aan la qaadana waxyaalo badan oo jira jira dad waxa la soo doortaa walaalaheen dadkina dhalin ma ahan waa yar yar daawayeen marka waxaan u arkay dhalintii inay dantooda meesha ku jirin ay ku garab la'een waayo aniga dan dhalinta dhaxdigo waxba is wareysana arin badan ka daahna qofkii daayir way fikrad fiican buu hayaa laakiin awood uu wax ku bilaabi lahaa financially ma hayo marka di aan u arkay waxaan u arkay meeshii iyadeed aan u tartamo xilka asaga ah dhalintii duruufaadkii dibka haysta inaan la garab istaagi karo oo wax uga qaban karo waa tahay aduu marka ma tahay qof dareensan ama fahmi kara baahida halkaas ka jirta ama dhalinyarta aad iyo aad waan u fahmi karaa waayo meesha waan ka akhristay qaarkood aan la akhrisanay bar way iga horeeyeen in haddunba iga dambaysa maalin iyo habeen oo isla joognaa marka aadaan u dareensanay inaan wax weyn ka bedeli karo haduu ilaahay karaa noqdo waa tahay mudanayaal badan ayaa ka taagan isla wodkaasi adigu hamiga kaa galay maxaad is leedahay baad adi uga duwan tahay ama dadka codbixiyaasha aada u sheegaysaa aada leedahay saasaan uga duwanahay mase saasaan uga khibrad badanahay mase wax badan baan wax ka aragti duwanahay oo ay qaban karin baan qaban karaa midda koowaad waxa waaye horta soomaali waxay leedahay dheji dhul nin kastoo dhulkuu joogo muu dhiiggiisa leeyahay meesha aniga labada nin hadda saddex un baan ku nahay suufa labada nin hadday la tartamayaan laba meesha qoyskooda degan ma ahan laakiin waa meesha way ka dhasheen way u dhasheen laakiin meesha aniga waan ku nool yahay waan deganahay hari habeen waan joogaa baahid waan dareemi karaa soomaalina hor bay u dhaaday laba qof oo kale meel bari kara walraa marka nin gaar isku baryay nin meesha wood ku baryay aad bay ma aragta baahidooda ay u kala ogaan karaan sababtoo tahay aniga dhalintaan ku sheegay nuskoodan jiirannahay hari habeen waan wala joognaa waan daahaynaa wax badan ayaan dhaliisha inaan bedeli karo u arkaa kaka siyaasad ahaan bal ka waran adiga iyo woodka aada ka tartamayso aqoon intee la-eg bay kuu leeyihiin saameyn intee la-eg baad isku leedahay aad iyo aada liiga garanaa meesha taa magacaygii nin maxamed igu yeerayo ma lahan nicknamekii weli khaasatankii aabay oo naxariista ayaan wataa waa meel aada liiga garanayo inaan meesha saamaan ku leh oo liiga garanayo isbeddelna aan keeni karo aada u weyn maxay ka mid a waxyaabaha baahida halkaa ka jirta ee aad u aragtay maxaa ka mid a baahida baahida u weyn waxa waaye horta nolosha waa biyaha sida banaab nolosha waa biyaha meeshanna waxay dhisan tahay qariiban 53 sano hal waxaa ku yaallaa ceel ah halkaa ceelkana meesha biyaha lagu kaydiyo oo maaragtay water tank ah waa hal marka 53 sano hadday lacala mashiinta ay cillad ku imaato ay maanta dhashi dhahdo bulshadii meesha joogtay way ku rafaadayaan noloshana waa biyo marka waxaa sii dheer tangiga isaga ah 53 sano waa lama bedelo lama nadaafiyo macnaha waxay u baahan tahay maaragtay inay intaasoo tangi meesha laga yeelo oo biyaha lagu kaydmiyo nadaafada waxay ka salaysan tahay maaragtay dadka waxweyn ay agteeda ka tahay isagoo baahida biyaha maxaa kaloo ka mid a baahiyaha halkaas ka jira dhanka cusbitaalka sideeday daawo ma taallo haddii maanta uu qof soo xanuunsado ama bukaan la keeno xataa benkila la siiyo ma taallo wixiina waxaa waaye ismaamulka waxay hoos imaataa baryahan casriga la gaaro national government wixii loo doonaya looma doonanhayo meesha county governmenta imaatay devolution cusub baa imaaday marka ninka meesha laga soo doortay ayaa mas-uulka ah inuu countiga imaado oo cilladii dadka haystay uu sheego marka waxaan ku boorinayaa dadka oo walaalahay meesha degan sidaad ogtihiin kuuraha gacanta ininku niigu jiraa waxaa la rabaa marka go-aanka ininka aada gaartiin qof meeshii matali karo ama cod ka dhiiban karo inay kuurihi siiyaan marka ani waxaan dhihi lahaa daawola-aantaas iyo maaragtay rafaadka inaan ooga istaagi lahaa ayaan istusay tacliinta waxaa waaye iyadana hoose u taallaa meesha waxaa u maleya
hadda iskuulka qariiban 2010 buu bilaabay KCB markii horeysay ilaa iyo hadda performance-kiisa ash ma ahan marka iyadan in aan wax ka qabanayo tacliinta yaanu arkaa baahiyahaas aada sheegtay biyaha iyo isbitaalka iyo tacliinta badankood waxay hoos imaadaan sida aada sheegtayba dowladda countiga marka maxaad se leedahay buu ka gaabiyey kuwii kaa horeeyey ama adu aada ka bedeli kartaa waxaan u arkaa inay aada uga gaabiyeen marba haddii meesha aniga ay mas-uuliyad isoo fuusho waxaa la rabaa marka adigu ku saaran yahay mas-uuliyadda xafiis kasta inaad u garaacdo oo waxyaalahaas countiga way kuu soo fududatay waqtigaa nairobi loo aadi jiray ilaa kuwixii gaarsi kula joogto marka xafiis kastana u gasho dadka dhibkood aada sheegto waa tu ku waajib ah tu anaka odil la saaran waaye marka sababtii u kurbisa waxaa waaye inaan dadka u istaagi karo hadduu ilaahay yidhaahdo sabtidan iyo xadda waxaad u socotaa dhulkaasi bal wax nooga sheeg waxaan rabaa ilaahay hadduu ka raalli noqdo taariikhdi daba inaan meeshii kambayn u aado oo dadkii la hadlo u tago oo go-aankayga siyaasadeed iyo waxqabadkaygii aan la wadaago marka aan iyagu waqti la soo qaato insha allah maxaad marka fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo maxaad ugu baaqaysaa codbixiyayaasha aad doonaysa in ay ku codeeyaan waxaan u sheegayaa tolkaygii walaalahay inta meesha joogtay inaan u socdo taariikh todobo hadduu ilaahay ka raalli noqdo middaasoo waqti dheer aan ku tala jiray haddana aan u sheegi rabo go-aankaygii siyaasadeed iyo waxqabadkii marka waxaan ka codsanayaa nin yarna waayo inaan ay doortaan anigana sidii ay maaragtay ili istaageen aan ulu istaago inshaa allah